بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرلباتي مركلة يا أستاذ ميمري يا أتكبرتين في شرحتان كما دادة فيسيكسكا مانتنا وحينو بلابي دونا شرحتان كما دادة فيسيكسكا قاسة فصل كي لبات دوسيك السري أما فصل كا فوم تو ما دادة فيسيكسكا يعني بلابي دونا إن شاء الله هل كاد كداوان إيسان و MK channel أما ميمري قان channel fadlan hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar hadii aad ka mid tahayna inoo sheegre waa inoo muhiim wayahay jabtarka koowaad ayaan ka bilaabeynaa waana fasalka form 2 ee maadada physicska jabtarka koowaadna wuxuu la magac baxay waa measurement 2 markii la dhahay wax kale ma ahan form 1 ama fasalka 9aad ee maadada physicska manhajka cusub waxa jira cutubka halay measurement ama soo dhexgalay measurement so that's lo magacaabay measurement 1 tana ugu magacdaleena measurement 2 so waa cabirad cabiradna waxaan ku soo sheegnay in lisba barbardhigay shay la yaqaan xadigiisa loo barbardhigay shay aan la aqoon yani was a comparison of known quantity with unknown quantity maxalan markii aan rabno inaan cabirno kiilo sokor ah qalabka ama birta kiilada ah waa known quantity waa xad la yaqaan markii geeska la ansaanana geeska kale waa sokorta ku shubayna sokortana waxay naqaneysa ama burka ama si mid walba ha naqato waxay naqaneysa yani unknown quantity aan doonayn inaan la barbar dhigno midka aan hadda hayno oo ah halka kiilo okay aan si guud galno maanta waxaan qaadanaynaa horta measuring instrument qalabyada cabirada measuring instrument qalabyada cabirada waxaa jira qalabyo si casri ah loo soo saaray oo lagu cabirayo waxyaabaha cabirku u baahan soo marka dambeysa dunida waa ay sii hormaraysaa dhanka technology ha ahaada ama dhan kastaba soo qalab waliba soo baxana waxay leedahay waxyaabo u gaar ah oo lagu cabiro so measuring instrument cabirada markii la cabirayo qalabyada loo baahan yahay aan ku hormarno measuring instrument waxaan horta leenahay instrument used to measure lengths include meter rule meter tape vernier caliper and micrometer screw guide qalabyada instrument oo loo isticmaalo in lagu cabiro lengths yaa lengths markii la dhahayo dhirirkii waa qalabya u gaar ah jiraan oo lagu cabiro so mid waliba qalabkiisa oo lagu cabiro ayuu ku mudan yahay masalan hadii aan rabno inaan dhir cabirno qalabyada loogu baahan yahay in lagu cabiro in loo isticmaalo ayuu mudan yahay so si hadhow isdhexgalkii iyo khilaafaysan u imaana masalan hadda hadii aan rabno in qof dhirirkiisa aan cabirno qalabkii yacni miisaankii culayska ahaa uma isticmaali karno sababtoo ah miisaankaasi culayska lagu cabirayo ama cufnaanta lagu cabirayo wuxuu gaar u yahay shayga cufkiisa in lagu ogaado soo markii aan rabno ama qalabyada lagu cabiro measuring oo lagu cabiro lengthska dhirirka lagu cabiro waxay isugu jiraan meter rule waxaa loo yaqaanaa waaka sida sawirka idinkaga muuqda meter rule midkan ayaa loo yaqaan dhirirka lagu cabiraa soo dhirirka lagu cabiraa sidoo kale waxaa la mid ah meter tape naasina sidoo kale waxaa isticmaalan carpenterka inta badan oo u isticmaalaan inay ku cabiraan alwaaxidii iyo wixii la mid ah ama waxyaabaha markaas ay sameynayaan ee u isticmaalaan waa meter tape midkana loo yaqaan oo sidaa ugu jeedaan shaashada kaga muuqato vernier caliper kaasin sidoo kale waa sida idinkaga muuqata shaashada sidaan midkan ayaa loo yaqaan isagana waxaa lagu cabiraa waa lengthska dhirirka lagu cabiraa ama wadiska ahaado ama heightka ahaado asina waxaa lagu cabiraa lengths marka qalabyada naftigooda yacni iyadoo lengths lagu kala cabiraayo haddana ay kala mudan yihiin isticmaalidooda iyagoo lengths lagu cabiraayo oo yacni halkaa dhirirka yacni lagu cabiraayo haddana ay kala mudan yihiin isticmaalidooda waxaa jira micrometric screw guide asigana qalabka si noocaas u yaal isagana waxaa loogu talagalay in lagu cabiro lengthska okay aan ku hormarno meter rule muxuu yahay maxaa loo isticmaalaa shaqada uu qabtana maxay tahay sidaas lagu ogaadaa waayahay meter rule markaan ka hadlayno waa device or type waa qalab waayo of ruler markaa nagooma jirto yacni xukun waxay meesha hadda noogu taagantaa masalad ama cabiraad ahaan so is a device or type of ruler waa qalab yacni wax lagu cabiro that's used kaasoo loo isticmaalo to measure in lagu cabiro maxaa loo cabiraa marka waa lengthy dhirirka in lagu cabiro si lamid ah wiliska balaaca in lagu cabiro si lamid ah heightska
joogada ama jooga in lagu cabiro of different items aadamisimada kala duwan ee dhirirkooda widthkooda heightkooda in lagu cabiro ayaa loo isticmaalaa meter rule-ka. So muxuu yahay marka shaqada ugu muhiimsan oo meter rule qaba? The main function of meter rule is to measure things by metric measurement system. Functionka ama shaqada ugu muhiimsan ee meter rule-ku uu qabto waxay tahay in lagu cabiro shayaasha metric measurement system, systemka measurement oo metric hoos imaanaya in lagu cabiro. Waa metric measurement system, yacni nidaamka cabiraada ee metric ahaan ama meter ahaanka ah ayuu yacni lagu cabiro shayaashaasi ayuu main function u yahay. waxaa jira marka smallest scale diffusion. waa the smallest scale diffusion waa cabirka ugu yar ama qaybta cabirka ugu yar of meter rule-ka waa 0.1 centimeter oo u dhigmata 1 millimeter. waxaanahanay the smallest scale diffusion of meter rule. meter rule-ka qaybta ugu yar ee cabirka ama cabirka qaybta ugu yar waa 0.1 centimeter oo u dhigmata 1 millimeter. yacni 1 millimeter markaan leenahay 0.1 centimeter iyo centimeter meter waxaa u dhexeeya yacni 1 oo 10 ah. soo hoose markii loo socono sida hore aan ugu soo sheegnay 10 kurufshaa la isticmaali. soo 0.1 markii aa ku dhufano 10 waxay u dhigantaa marka waa 1 millimeter. so the smallest scale diffusion qaybta ugu yar ee cabirka of any instrument ee qalab waliba islaam waxaa waxa la yaqaanaa its accuracy saxnaanteeda. That's the accuracy of meter rule. meter rule marka saxnaantiis is 0.1 centimeter waa 0.1 centimeter. waana meter rule-ku waa aalad ama qalab oo cabiraad ah oo loo isticmaalo in lagu cabiro dhirirkii balacii joogii oo aadismada kala duwan ah waayahay. weli waxay noo socdaa meter rule-kii. meter rule-ka markii la isticmaalayo waxaa jira waxyaaba inaad hubiso muhiim u ah. when using meter rule, markaa rabto inaad isticmaasho meter rule, one must ensure, waa inaad hubisaa that the object to be measured is in contact with the meter rule. shayga la cabirayo inuu xiriir la leeyahay meter rule. xiriir la leeyahay markaan leenahay tusaale masalan, waxaan rabnaa inaan cabirno qof culayskiisa. culayska qofka ama cufnaanta qofka rabnaa inaan cabirno. meter rule xiriir ma leeyahay waa maya. oo markaas macnaha shaqo kuma lahan. laakiin qofka dhirirkiisa ama balaciisa markaan rabno inaan cabirno. qofka marka yacni doonayno inaan cabiraad ku sameyno ama shaygaasi markaan rabno inaan cabiraad ku sameyno. hadduu measurement ama meter rule uu la xiriiro waa huban yahay. sidaa awgeed hadduusan la xiriirin waa midkaas maba loo isticmaalayaba. so marka waa inaan hubinaa to be measured waxa aan yacni cabirayno is in contact with the meter rule, inuu la xiriir la leeyahay meter rule-ka. must ensure waa inaan hubinaa that the one end of the object, in shayga dhammaadkiisa is uu yahay 0 centimeter mark of meter oo yacni uu ku calaamaysan yahay 0.0 centimeter-ka. maxaa kale and that the eye is perpendicular to the scale so as to avoid parallax error. waa inaan hubinaa marka in ishu ay yacni ku toosanta ama ku qotanto to the scale cabirka so as to avoid si aan ugu fogaano parallax error. parallax error muxuu yahay marka? parallax error-ka muxuu yahay? parallax error wax kale ma ahan sida sawirka idinkaga muuqata. haddii shaygu aa cabirayso haddii angal ahaan aa u fiiriso sembir waxaa imaanaya parallax error. shay waa inaa u fiirisaa as a perpendicular. masalan shaygan markaa inta taagan tahay aa kusoo fiiriso cabirka wuxuu noqday 4.7 centimeter, mana ahan positionka saxda ah. marka aad dhinacan kale aa ka fiirisan wuxuu noqday 4.9 centimeter, mana ahan positionka saxda ah. si toos ah direct yacni waa inay indhahaada ku toosnaataa oo aanan u fiirinin qaab yacni gees-gees ah. indhaha waa inay ku toosnaataa sida toos ah ama correct positionka naqanaysa 4.8. parallax error kuwaana loo yaqaan marka. parallax error kuwaasa loo yaqaan. waa in aad marka aad wax yacni cabirayso shaygaas aad cabirayso waa inuu shayga ama cabirku waa inuu perpendicular kugu yahay. ishaada waa inay perpendicular ku tahay to the scale cabirka si aad ugu fogaato parallax error. waayahay waxaan filayaa inaad fahanteen. mid ka xiga waa tape measurement. tape measurement asigu tape measurement or measuring tape is a flexible ruler. yacni waa cabir oo dabacsan ama jilicsan waay to measure oo lagu cabiro distance masaafadii ama wixii la mid a ama lengthi sida hadda aan ku soo sheegnayba. it is made of either wuxuu ka samaysan yahay midkood mid ah ribbon of clothes, ribbon
of course yani wuxuu ka sameysan yahay xarig mara ah si la mid ah plastic si la mid ah ama close of plastic fiber glass glasska loo yaqaano fiber ama muraayada fiberka or metal strip ama birta which consists of taaso yani ay ka kooban tahay of linear measurement marking cabir toosan ama calaamado cabir toosan ah linear measurement marking calaamado cabir toosan ah ku samay ka kooban tahay is common measuring tool sidoo kale waa aalad yani wax lagu cabiro caadi ah waxaan aan tape measurement ama measuring of tape waa flexible ruler wad waa ruler jilicsan loo isticmaalo masaafadii ama sidii hore aan u soo sheegnay baasiin waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro yani widthkii iyo lengthkii waxaa inta badan isticmaalaan oo isticmaalaanba waa harqaanayaasha ayaa isticmaalaan Tyler Reeds-ka isticmaalaan oo tape measurement ah sidoo kale isigu wuxuu ka samaysan yahay waa ribbon of cloth uu ka samaysan yahay plastic oo haddana waa fiber glass inuu leeyahay oo mid ama metal strip ah oo ka kooban linear measurement marking calaamado oo toosan oo cabirada it's common measuring tool sidoo kale waa aalad wax lagu cabiro oo caadi ah waayahay aan aragna marka tape measurementiga inta loo kala saaro tape measure can be classified waxaa loo kala saaraa into three types saddex nooc uu leeyahay saddex nooc uu leeyahay maxaa waa carpenter tape measure tailor tape measure iyo surveyor tape measure carpenterka waa yani waa kuwa najaarliyaasha isticmaalaan waa sidii waa carpenter tape measure waa midkana loo yaqaana sidoo kale tailor tape measure waa midka hadda aan kasoo hadlaynay tailor tape measure midka aan ka hadlaynay asina sidoo kale waa waxay isticmaalaan waa harqaanayaasha isticmaalaan si la mid ah surveyor tape measure surveyor wax kale ma ahan waa yani waa qolada ama qofka waa qof yani xirfad u leh markii dhulka la baarayo sida qofka kan hadda shaashada idan kaga muuqato oo kale ama qofka shaashada idan kaga muuqdo oo kale sawirka waa yani surveyor tape measure-ka asiga isticmaal inta badan waana surveyors yani shaqada waxa loo yaqaan surveyor waana yani shaqo qofkaasi ku baarayo dhulka iyo wixii la mid ah so surveyor tape measure iyo carpenter-ka iyo tailor-ka waa classified of three types oo kamid ah tape measure-ka waayahay waxaan rajaynayaa inaad fahanteen insha allah aan isla socon doona dualidno waxaan rajayn doonaa inaan bilaabi doono fasalada kale sida form 3 iyo form 4 ee maadadooda physics-ka insha allah fadlan dhiirigelintaada waa inoo muhiim subscribe inoo saar inoo share gare commentiga waa inoo muhiim liketana ha ka ilaawin mar kale iyo ustaad mimro idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kula caam waantu bikhayr